magaalada berbera waxaa lagu qabtay xus ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dhallinyarada kala duwan ee magaalada berbera. Xuskan ayaa ujeedadiisu ahayd maalinta dhallinyarada somalilan oo ku asteysan 1982 qarnigii hore, maalintii dhallinyaradii iskuullada ee magaalada Hargeysa ay dhagaxa u qaateen maamulkii milatariga ahaa ee dalkii la isku oran jiray xilligaasi Soomaaliya ka talinayay. Haddaba munaasabadan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyey hay-adda Hofeyoko, dowladda hoose iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa waxaa laga hadlay taariikhda dhallinyarada iyo sidii dhallinyarada xilligan lagu jahayn lahaa waxyaabaha shaqooyinku ay kowka yihiin. Waxaana hadalka munaasabadan lagu xusayey iba furay agaasimaha hay-adda Hofeyoko isagoo oo sheegay in sanadkan ay u qaateen in sanadkii shaqaabuurka dhallinyarada uu yahay. Ahaantii haddaanu nahay hay-adda Hofeyoko, runtii waxaa farxad weynoo ah inaanu maanta halkan ku qabanno anagoo kaashadayna dowladda hoose berbera, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda arrimaha bulshada inaan barta ku qabanno xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliland. Maalintaasoo runtii loo asteeyey inay noqoto 20 February sanad kasta. Haddaba sanad walba hay-adda Hofeyoko waxay ku qabataa gobol, sanadkan waxa runtii nasiib u helay inaan ku qabanno degmadii Berbera iyo gobolkii Saaxil. Maanta barnaamijkeenan runtii ku duwanaan doonaa barnaamijyada kale oo runtii ugu badan maayo qodobo. Waxaa inta badan runtii aanu soo bandhignaa dhallinyarada Soomaaliland kuwa hibooyin kale wada socotaan degmadan Berbera. Hay-adda Hofeyoko waxay soo saartay dhallinyaro runtii halabuur leh, qaar role models ah oo maanta Berbera barnaamijkan halku dhigiisu wuxuu ahaa, haddaan idin xasuusiyo, dhallinyaradeena jamhuurta Soomaaliland meel kastoo ay joogaan, in marka fursadaha shaqo carbinta la siinayo ama fursadaha shaqadaba ay doonanayaan in si daahfuran loo siiyo, haddii ay kombani ka doonanayaan iyo hadday dowladda ka doonanayaan iyo haddii hay-adaha ka doonanayaan, intaba qofku markastuu doonayo ama fursad ganacsi abuurayo inaanu adeer kaxe iyo abtii kaxe iyo inaad kaxe iyo talaay rehabilinta la iska daayo, qofku aqoontiisa uu ku meel maro, tusaale ahaan sida iminka hibaaqo kale iyada saaka inoo taagan. Fursado fara badanna waynu haysanaa inaynu ka faa'iidaysanno oo awooddeenna aynu soo bandhigno ayaanu u baahannay. Marka koowaad, mar labaadkana halkan waxaa laga dhawaajiyey nidaamka shaqogelinta iyo howlo badan baa laga hadlay. Dee runtii fursadaha ugu badani berberay kusoo waajahayiin horena way uga baxeen. Kolley guddoomiye ku-xigeenka faahfaahin doona, laakiin waxaa laga yaabaa shaqaalaha dowladda hoose oo kale markaad eegtid cidda ugu badan waa dhallinyaro. Intaasi kadibna maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, sidwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa si qoto dheer uga hadlay maalintan iyo muhiimadda ay leedahay. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa inaan la hambalyo dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland. Maanta waa maalin qaran, waa maalin ay dhallinyaradu jamhuuriyadda Soomaaliland gaar u leedahay. Haddii aynu nahay dhallinyaro, maalintan inaga loo asteeyey muhiimadduna waxay tahay mar haddaynu jiilkii cusbaan nahay ee jiilka hore meesha saaraya, inaynu maalintan aynu la nimaadno barnaamijyoyin oo gaara ka hibada leh. Iminka ma ogin, ilaa shalay baa loo duruusayay inaynu isku nimaadno, laakiinse muhiimaddu waxay tahay maalintan inay meel inoogu qornaato weeye. Marka haddaad fariid ama fariid ahayd oo ama aad aan lagula hadli jirin halka, waxay ma doontay in lagula hadlo, lagu canaanto, lacagta lagugu yareeyo? Haddaad deetana ina libaaxsan ka taabtayd gurigiinubaad ku noqoni, haddaad shaqo taghaydna wallaahi yeesunbaad odhanaa wax kasta. Qofka faa'iida haddaad doonaysaan inaad wax noqotaanna waxa weeye qofka faa'iida waxa weeye qofka deganaan iyo dulqaad la yimaada. Dhallinyartu iyada ayaa maadaragtay abuuran karta shaqada iyo fursadaha, cidna ugama baahnaa inay cidi fursad shaqo abuurto ama shaqo carbin ay u samayso. Dhallinyarteennu waxaad moodaa inay inta badan jecel yihiin inay jaamacad intay dhigtaan, hadhow marka jaamacadda dhigtaanna ay helaan shaqo available ah oo la sii diyaariyey oo laga sii shaqeeyey oo aan challenges lahayn oo waqti qaadanaynin. Marka inta badan imika waxaan kula taliyaa dhallinyarta, war markaad jaamacadaha ku jirtaan hablo iyo wiilalba 4 sannadood ee aad jaamacadda dhiganaysaan,
shaqo carbin sii galo internship sii sameeyo shaqaysta runtii qarankani hawl yar kuma imanin qori buu ku yimi harajeenna inaguna inaanu noqono kuwii qalinka kusii taabo qaadaya kusii wadayay meel sare ku gaadhsiinayey wax walba xagga fiican inuga faa'iideysan awooddeenna iyo kartideenna aynu maxay toolay wax badan ku qabanno qarankuna siyaasad cad weyn kaga sameeyey maxay toolay dhallinyarta iyo shaqa qalinteeda iyo shaqa carbinteeda dadka bini'aadamkiina inta badan laba fursadood oo in badan uu nebiga calayhi salaatu wasalaam nagula dardaarmay ma fahmaan waa firaaqada iyo waqtiga qofku markuu dhallinyaro yahay wuxuu haystaa fursad aada u qiimo badan oo uu wax kasta ku xaqiijin karo runtii fursadaha uu qofku xaqiijin karo hadhowto marka uu cimrigiisu sii kordho way ku adkaanayaan marka waxaan idinku boorinayaa maanta inaa hore ka fahantaan inaa u baahan nahay inaan waxqabsanno waxay maalintanu ku astaysan tahay 20-kii February 1982 maalintii jamhuuriyadda Soomaaliland dhulka hadda la yidhaahdo ee la odhan jiray gobolladii waqooyi siiba magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ay dhallinyaradii xilligaa joogtay oo saluugay nidaamkii markaa dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya ka talinayay ay dhagaxa tuureen taasoo ay ku kasbadeen tacadiyo fara badan oo ilaa nafbax leh oo kala hor yimi nidaamkii markaa dalka ka talinayay markii jamhuuriyaddan dib loo xoreeyey ee qarankan uu la soo noqday xornimadiisa dhallinyaradiisa wuxuu u astay inuu maalinta ku magacaabo ama ku xuso Yasin Jaamac Cali telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV magaalada Berbera.